السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كسولو هذا ولا علينا قيمه بدنو جنال كينا زاك منتو ميديا هديه تامركو كوكو رزاد يوتيوب جنال كانت صوب وغتي مقعي هو زكريا احمد وحن جنال كان انكسو بندقا ارمها منتو ميديا سيدا موقال هابينتا سيدو كلمات وحن دونيا موقال كان كومن انا ندكلو بداغو هديه اتاي خوف انت بدنا اديك سيدا ادوبي فوتوشوب كا او ادي ادنا اوغو تخصوصي دنكا سبردا كالر هابينتو هذا oo aan jeclaan lahayd inaad u goorto baahda muuqaal habaynta. Sidaan wada ognahay muuqaalka markii la habaynayo laba shay ayaan ugu muhiimsan. Shayga ugu horeeya waxay tahay muuqaalka codkiisa in uu ahaado mid aad iyo aad wanaagsan. Midda labaadna waxay tahay in muuqaalka kalarkiisu u ahaado mid aad iyo aad u soo jiidasho badan. Ugu horreyn waxaad leedahay sidaan kalariska aan ugu samayn jiray Adobe Photoshopka ma ugu samayn karaa dhanka iyo Adobe Premiere Proga. Dabcan jawaabtu waa haa. Marka muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa waxay tahay color aad ku soo sameysay Adobe Photoshopka si toos ah inaad ku keeni karto Adobe Premiere Proga ayadoo waqti badan ka qaadanin. Kaliya waxaad muhiim ah inaan isla fahamno stepska aan ka tusin doono shaashadda markaasi aan kugu soo bandhigi doono. Intaan u gudbin dhanka iyo shaashadda, ugu horreyn marka inaad ogaataa waxaan ku shaqeyn doonaa waxay tahay laba software. Software-ka ugu horeeya waa Adobe Photoshop-ka. Software-ka labaadna waxa weeye waa Adobe Premiere Pro-ga. Software-ka Adobe Photoshop-ka waxaan ku sameyn doonaa color-ka. Markaan color-kaasi aan ku soo yara saxano, kadibna color-kii ayaan waxaan keenin doonaa dhanka iyo Adobe Premiere Pro-ga. Kadib adiga waxyaabaha markaasi aad doonayso waad ku sii yara darsan kartaa. Marka, yaan war badan idinku daalinay. Ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Runtii markaan hadda dhirtaan aan u soo gudubno dhanka iyo computer-ka. Runtii farsamadan inta badan dadka multimediaasha iskuma yara sheegaan waa farsamo gooni ah taas oo ayaga muuqaaladooda ay ku yara habaystaan. Intooda badanna waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan garanayninba laakiin muuqaalkan wax badan waad ka faa'iidi doontaa maanta. Ugu hore marka waxaan ku yara shaqeyn doonaa waxay tahay folderkani. Folderkani waxyaabo fara badan ayaan soo yara gashtay laakiin videoga example-ka aan idinkugu tusin doono halkan ayuu ku yara jiraa. Marka ugu horeyn marka labada programba inay ku daaran yihiin ayaa lagaaga baahan yahay. Marka ugu horeyso waxaan soo furanaynaa Adobe Premiere Pro-geena. Kaas oo aan doonayo marka ugu horeyso clipkii aan rabno inaan kalarka aan saarno inaan halkaas aan idinka tusiyo. Markaan soo furano Adobe Premiere Pro sida u jeedo clipkan waa clipkii aan rabo inaan si example ahaan aan idinkugu tusiyo. Marka ugu horeyso sida u jeedo muuqaalkaani wax kalar ah ma lahan. Waa sida aan kamerada si toos aan ugu duubay waayo inta badanna dadka ma fahamsana dhanka iyo profile picture-ka kameradooda ay yar duwayaan. Waxaa laga yaabaa kamerada color marka ugu horeysa ay leedahay ay yar jirto. Inta badan marka waxaa dhacda dadkaasi color kal ayadoo leh inay ku yar duwaan ayaa hadana waxay doonaan inay color kala sii saaraan. Taasi aad iyo aad ayay dhib ugu naqaneysaa. Laakiin marka sidaan falaadka oo kale aad wax color aadan u yeelin. Sidaad rabto ayaad muuqaalkaaga dhow kalarkaad rabto u saaran kartaa. Ugu hore marka sida u jeedo Adobe Premiere Pro-ga sidaan markaan u soo furto ugu horeyn sawir ayaad meeshaan ka qaadanaysaa oo screenshot ayaa raadinaysaa. Screenshot-ka marka meeshaad rabto ama frame-ka markaas aad rabto aan wax blur aan lahayn ayaad ka qaadan kartaa. Sida hadeertana u jeedo markaan zoom in soo dhaano wax blur sidaas kuma yara jirkani waa caadi. Marka calaamadani export frame-kaani haddii meeshaan kaaga soo muuqan kaliya waxaa laga yaabaa marka ugu horeyso inay sidan ay ku tahay ee meesha oo dhan kaaga maqan tahay. Kaliya marka calaamadaas plus-ka markaad taabato waxaad soo yara jiidaysaa waxay tahay kamerada ayaad soo yara jiidaysaa waxaad yara keensanaysaa qaybta inta adigoo lift click-ta ku soo yara jiidaya. Marka ugu horeyso marka waxaan ka qaadanaynaa waxay tahay screenshot ayaan ka qaadanaynaa. Sababta aan sidaan u yeelayno waxay tahay waayo muuqaalka aan ka yara shaqeynayno waa asaga. Haddii muuqaal kale aan ku soo sameyno xogaar kalarka ma yara fahmayno. Marka sidaas darteed inta ayaan leenahay calaamadaasi ayaan click ku siinaynaa. Kadibna adiga formatka nooca doonto u save gareyso aniga laakiin PNG ayaan ka yara helaa sababtoo ah PNG quality-giisa aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Marka tusaale inta waxaan iskaga qoranayaa tusaale sawirka magaciisa waxaan iskaga leeyahay tusaale kadibna browse ayaan taabanayaa halka aan ku save gareynayo ayaan geynayaa. Ugu horreyn marka waxaan ku yara shubayaa waxyaabaha practical oo dhan
فيديو تصال ميشن كو خرنتاي اي waxaa leenahay select folder kadib waxaa leenahay okay marka hadertani video gani qaybtan yar hada frame kan yar no taagan screenshot ayaan naga qaaday aan ugu hore marka hadertan waxaan soo furaneena adobe photoshop ki ayaan soo furaneena marka hadertan aan soo furano adobe photoshop ka ugu hore marka waxaan leenahay sawirka meesho no yaala in yar tagen waxaan leenahay file kadib waxaan leenahay open marka waxaan soo gelinayna waxay tahay sawirkii hadda screenshot aan ka yar qaaday waxaan leenahay open markan open aan dhaano aan sida u jeedo waa projectigi in video tusaale ku qornay aan sawirkii png ga aan tusaale aan ka dhigtay waa kan kali double click ayaan seenay waan ku soo yar furaya marka sidaad u jeedo hadertani aan sawirkani waa flat camera sida u jeedo waa sida caadiga waqtiga aan ku yar duubay oo aan inta badan aan ku yar duubo marka ugu horeeyo marka video gan wax color ma lahan color kiisa ayaan waxaan isku dayaynaa inaan soo celino oo waqtigiin badan aan dhoro marka ugu horeeyo marka waxaan furaneynaa si aan color ka aan xoogaa yar aan soo celino adjustment layer kadib waxaan leenahay curves kaasi ayaan ka dooraneynaa kali marka qaybtani black ta ayaan usoo yar jeedinaa marka ugu horeeyso wax walbo color black sheegto si aan usoo celino kan wuxuu na siinayaa qaybta sare color ka white ka markaan aan sidaas aan sameyno kaliya hadertan videoga ama sawirka markii soo ruuxu ay sidatan kadib waxaan ka yara dhignay sidatan adiga kadib waxaad samayn kartaa waxay tahay hadii aad rabto shaatiga aad markaas aad xiran tahay ama nalalkaani gadaal ka soo muuqanaya xitaa kalarkood waad bedeli kartaa hadhowna muuqaalka way ka bedelmi doonaan hadertan marka waxaan leenahay hue saturation kaasi aan dooraneynaa oo waxaan rabnaa shaatiga kalarkiisa inaan yar bedelno waxaan taabanaynaa calaamadaasi handiga kaliya kalarka aan rabno inaan bedelno ayaan dooranaynaa aniga dar shaatigan dhankan iyo bluuga ayaan rabnaa inaan bedelno klik ayaan ku siinaynaa kadibna qaybtaas inta ayaan u soo yar wadaynaa kadibna saturationka ayaan sidan u soo kordhinaynaa marka aniga waxaan leenahay shaatiga noocan oo kale ayaan kaga doonaynaa waa in markii soo shaatiga wuxuu ahaa kalarkiisa sidatan hadertan wuxuu noqday sidatan marka qaybtan inta markaan kasoo yara baxo oo shaatiga kalarkiisa aan yara siiyo hadertan waxaan rabo ayaan kusii darsan karaa sidoo kale haddii aan rabo backgroundkaasi lightkaasi oo cagaarka ah inaan yara bedelo waan bedeli karaa keliya marka waxaan sameyneynaa adjustment layerka ayaan dooraneynaa kadibna waxaan kasii xulaneynaa hue saturation kadibna calaamadii handiga handigan waxay kaa saacideysaa kalarka markaas aad rabto inaad bedesho ayaad keliya klik ku siineysaa markaad klik aad ku siiso keliya hadertan waa lagu door meeshan waxaa kugu soo qorantay green keliya markaasi kalarka aan rabo ayaan ka dhigan karaa sidaa ujeedo kalarkiisa keliya ayaa bedelmayo adiga xoogaar nooc sidaasoo kale ka yara dhig wax dhiba ma lahan xoogaar guduudkan usoo badi marka just waa inaf qaybtaas inta markiisa hore wuxuu ahay sidatan hadertan xoogaayar isbedel yar ayaa soo yar galay sidoo kale shaashadaani kalarkeeda hadaad rabto inaad bedesho xitaa si fudud ayaad ku bedeli kartaa marka qeybahan waxaa kuu tusinaya waxay tahay waxaa laga yaabaa adigii shaashadahan iyo waxyaabahan dhan inaysan ku oolin keliya waxaan kuugu sheegaya waxay tahay haddii backgroundka kaa dambeeyo inaad bedeli karid xitaa inaad awoodi karto hue saturationka ayaad dooranaysaa kadibna calaamadii handiga kalarkan ayaan rabaa xoogaar inaan yara bedelo xoogaar kalar sidaasoo kale inaan ka yara dhigo oo xoogaar tiq inaan kasoo yara dhigo hadda screenka markiisa hore wuxuu ahay sidatan hadertan waxaan ka dhigtay sidatan xoogaar badanaana ah ku badinin oo qaabdare inay kaa naqdaan ayaa laga yarayaabaa markan intaan aan sameeyo kadib marka ugu horeyso sida sawirkan aad ugu jeedo xoogaayar iftiinkiisa aad iyo aad ayuu u yaryahay marka waxaan ku yara daraynaa waxay tahay iftiin iyo xoogaayar oo contrasti ah kadib hue saturationka ayaan xulanaynaa kadibna waxaan leenahay brightness xoogaayar brightnesskan ayaan qaybtan inta usoo wadaynaa sidaa u jeedo markaan brightnesskan aan kordhino markiisa hore sidaan ayuu ahay kadibna sidaan ayaan kala yara dhignay xoogaayar saturationka u yara kordhi oo waxyaabaha balaaga ayuu inta badan focuska noo yara saarayaa markan intaanba aan sameyno oo dhammaan kalaradan aan sameyno oo backgroundka kalarka aan rabno aan saarno waxaad rabto markaasi aad badbedeshato keliya
sida ujeedo videogan xoogaa yar shucaac yar inuu ku yar jiro ayaad umalaysa. Kali marka waxaan leenahay filter, kadibna waxaan kasii xulneynaa sharpen. Xoogaa yar waxyaabaan shucaacan yar si aan ugu bixino waaye. Marka sharpen ayaan leenahay, kadibna sharpen. Xoogaa yar shucaaca yarka meeshaas ku yar jiri sidaas sahlan ayaa loogu yara bixinayaa. Marka dhammaantooda marka kuwan groupin waad u samayn kartaa, waayo sawirka markiisa hore markaan dhammaan aan ka yara qaada sidan ayuu ahaa, haddana wuxuu noqday sidatan oo hadeertan meeshan kaaga muuqata. Marka dhammaan marka aad rabto waxyaabihii dhan aad saxato, levelska aad saxato oo aad dhammaantooda sidan aad u habeyso, haddii aad rabto inaad kalarka aad videoga aad si yara saxato oo aad hue saturation aadna kasii doorato color balancing-ga adiga iyo vibrate-ka waayo. Marka aniga ma doonayo marka videogan inuu dheeraado, kaliya marka waa waxyaabo aniga fikir ahaan aan ku siinayo oo adiga intiisa kale inaad sii raadiso lagaaga baahan yahay. Ugu hore marka waxaan dooranayaa waxay tahay layer 1-kaani ayaan dooranayaa, waa sawirka layerkiisa ayaan dooranayaa. Kadibna waxaan kasii xulanayaa meeshaan ku qoran tahay layer, kadibna waxaan kasii dooranayaa new, kadibna waxaan leenahay background from layer. Markii marka background-ka waxaan ugu xirayaa qufol, markii hore wax qufol ah kuma aysan xirnayn. Marka ugu horeyso haddeertan sidee ayaan colors-kaani aan u safe-gareysan karaa? Kaliya way fududahay, waxaad leedahay file, kadibna waxaa kasii xulanaysaa export, kadibna waxaa kasii xulanaysaa color lookup table ayaad ka xulanaysaa. Kadib marka aniga cube-kan ayaan inta badan adeegsadaa, kaliya kaasi ayaad fikta saaranaysaa oo dhammaan haddaad rabto waad idara saaran kartaa, wax dhiban markaasi ma keenayso. Laakiin aniga hadeerta waxaan rabnaa inaan ku adeegsano Adobe Premiere Pro-ga. Marka cube-kan iyo 3D L-kaas wuu ku yar shaqeynayaaba, marka aniga cube-ka ayaan ku yar daasanayaa. Dhammaan marka meeshaan cabirkan sidiisa automatically aan iskayagara daay. Haddii aad rabto sawirkan inaad copyright aad ku yar xiratana, inta ayaad gashanaysaa. Marka waxaan leenahay aniga hadda wax copyright ah uma rabno, waxaan leenahay okay. Marka waxaan geysan karnaa file-kan LUT-kan hadda aan sameynay meeshaan rabno ayaan ka dhiga karnaa. Laakiin aniga haddeerta waxaan dhiganaynaa video, tusaale dhexdiisa ayaan safe ku leenahay. Haddeerta marka waxaan ula safe gareey waxay tahay kalarkii LUT-ka aan sameynay. Ugu horeyn marka haddeerta waxaan usoo laabanaynaa Adobe Premiere Pro-ga. Marka ugu horeyn marka qaybtan Lumetri colorka ayaan u baahanahay. Haddii marka Lumetri colorka isan ku soo muuqan, kaliya waxaad tagaysaa Windows, kadibna waxaad kasii xulinaysaa Lumetri color. Marka Lumetri colorka inta badan qaybta basic-ada inay ku furantaa ayaa laga yaryaabaa. Kaliya qaybtan creative-ka ayaan dooranaynaa. Markaan creative-ka aan doorano, kadib waxaan furaynaa qaybtan look ee ku qorantahay waa none. Waxaan leenahay none-ka maanta laguma doonayo, waxaan leenahay browse. Markaan browse aan daano, browse micnaheedu waxay tahay kalarkii markaas ku diyaarsan oo desktop-ka ama drive C-ga ama drive D-ga kuugu yar jiro soo gasho. Marka anaga dartan sida ujeedo video, tusaale folder-ka noo yar furnay, waxaan ku soo qornay sida ujeedo cube, tusaale cube, kadibna double click ayaan siinayna waan ku yara furayna open. Haddeertan sida ujeedo kalarkii aan ku soo yara sameynay Adobe Photoshop-ka si toos ah ayuu u qaatay. Haddii hata videogana play aan daano, shaatiga kalarkiisi xitaa sidaan sahlan ayaa nagula bedelayaa. Sida ujeedo waana dareemi kartaa meeshaan farqiga u dhexeeya, waayo videogan kalarkiisa markii hore wuxuu ahaa sidatan, kadibna waxaan ka yara dhignay sidatan oo hadeertan meeshan kaaga muuqata. Marka haddii aad jeclaan lahayd inaad videogaaga kalar fiican aad saarto, aad iyo aad ayaad ugu sii dadaali kartaa adigoo adeegsanaya basic correction-kaani. Waxyaabihii yaryarootiga aad ku sii darsan lahayd waa ku sii darsan kartaa oo kalarkaaga sidaas sahlan waad u adeegsan kartaa. Marka muhiimadda muuqaalkan waxay ahayd inaan idin tusiyo kalar lagu soo yara sameeyo Adobe Photoshop-ka, kadibna in loo soo yara xabilo Adobe Premiere Pro-ga una saameynta markaasi qaata. Haddeertan sawir ayaan saameyn ku soo sameynay, waxaan u soo bedelnay dhanka iyo videoga sida ujeedo shaatiga markii hore sidaas, haddana sida tan. Haddii aad ka faa'iido muuqaalkan, fadlan lagaree lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan si ayagana ugu yar faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir adigoo taabanaya calaamada subscribe-ka, kadibna furanaya gambalka si ay kuu soo yara gaaraan muuqaal walbo aan soo gelino. Waana ku mahadsan tahay daabashada muuqaalkan. Ugu dambeyntiin waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo muuqaal kale guuleysta. Bye.